kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn Soomaaliland oo laga cabsii qabo in xasaanada xildhibaanimo ay ka xayoobiso xildhibaano uu ku jiray xildhibaane Maxamed Abiib warar xoogan oo sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi uu amar ku bixiyay in Abiib uusan ku sii mid ahaan golaha wakiilada baarlamaanka Soomaaliland maadaama uu ka mid yahay guddiga dhismaha gobolka Awdal State iyo xubnihii Jabuuti lagu marti qaaday shirqoolka Maxamed Abiib ku wajahan iyo fariintii uu diray sida Soomaaliland ay uga falcelisay isagoo ammaan kala dul dhacay Muqdisho Garowe qodobadiisii shalay ayaan sidoo kale ku soo gudbinaya Africom oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah iyo in Soomaaliya maanta ay wajahayso marxalad la mid ah midii Afghanistan xogta fariinta Meejal taliyaha Africom iyo ciidanka macawisleydu ku sheegay inay yihiin geesiyaasha maanta Soomaaliya ay haysato fariinta uu diray taliyaha Africom ee Soomaaliya ayaan sidoo kale ku soo gudbinaya qaramada midoobay oo si degdeg ah u qaaday tallaabo ku wajahan dagaalada galmudug iyo James Swan oo fariin culus la wadaagay madaxweyne Axmed Cabdi Kaari oo qorqor xilli dagaalada qabiilka galmudug ay noqdeen kuwa xargaha goostay iyo Faisal Cali Waraabo dagaal ku dhawaaqay Muuse Biixina ku eedeeyay inuusan u qalmin inuu sii hoggaamiyo mar kalena dib loo doorto isagoo yiri waan uga adkaan doonaa kursiga doorashada. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal wararkeena iyo warbixinadeena ku saabsan arrimaha Soomaaliya si shargaray. Bal gudaha Soomaaliland aynu ku bilowne, Soomaaliland ayaa la leeyahay waxay damacsan tahay xildhibaano ilaa 10 iyo dhowr xildhibaan gaaraya oo eedo kala duwan loo soo jeediyey in tallaabo laga qaado. Maxamed Abiib ayaa ku jira, xildhibaan Meyrana ayaa ku jira, xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa ku jira, xildhibaan u goostay xisbiga Wadani ee mucaaradka ayaa ku jira. Sida saraakiil ku sugan magaalada Hargeysa ay u sheegeen Suldaanka TV, madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulan gaar ah la yeeshay guddiga arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ee xubno ka mid ah golihiisa wasiirada wuxuu mid ugu sheegay in cadawga Soomaaliland ee dibadda uusan jirin gudahaba uu ka jiro. Biixi ayaa laga soo xigtay inuu yiri cadawga aan dibadda ka baadi goobayno oo dalalka diriska aan u aragno inay cadow yihiin waxaa ka xoog badan oo ka awood badan kuwa naloo soo adeegsaday ee gudaheenna jooga oo u baahan in tallaabo laga qaado ee u baahan in xasaanada laga xayoobiyo oo u baahan in la maxkamadeeyo. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kulamadii ugu dambeeyay ka dhacay madaxtooyada magaalada Hargeysa. Sababtu maxay tahay marka? Sida aynu ku helnay warbixintan saraakiisho inala wadaageen, Soomaaliland inay qaado tallaabo ayaa laga yaabaa ku wajahan xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano uu ku jiro. Haddii go'aankaasi la gaaro maxkamadda loo gudbiyana, arrintu waxay noqon doontaa mid halisteeda leh. Muuse waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in tallaabadan uu dib u dhigo oo doorashada kadib uu qaado. Muuse Biixi horta dib loo doorto way ka go'antaa leh xildhibaan Maxamed Abiib laba qodob inuu markaas qaado kow in la dilo xildhibaankaas oo la qaarijiyo guud ahaanba iyo inuusan ka sii mid ahaan golaha wakiilada oo laga saaro kadibna xabsi la dhigo aba laga masaafuriyo Soomaaliland. Labadaas ajende ayaa Muuse miiska u saaran sida saraakiishani la wadaageen Maxamed Abiib ku beesha ah oo u dhow waxay sheegeen in Maxamed haddii Muuse uu soo laabto uusan ka sii mid ahaa karin Soomaaliland. Aba waa la dilayaa oo shirqool dila ayaa loo dhigayaa, aba shil ayaa lagu dilayaa, aba waa la masaafurinayaa oo xasaanad ayaa laga xayoobanayaa. Sidaas ayay yiraahdeen saraakiisha inala wadaaga fariintan oo qaraabo dhow la ah xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay hanjabaado kala duwan u imaanayeen ugana imaanayeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo taliyaasha qaybaha ciidanka maadaama uu ka mid ahaa dadka tagay ee dalka Jabuuti muddana ku markaasi sugnaa isaga iyo xildhibaano uu hoggaaminayo oo reer Awdal kuwaas oo la leeyahay Ismaaciil Cumar Geela ayay la kulmeen. Si gaar ah arrinta Awdal ayay ugala hadleen Maxamed Abiib ayaana si hoose ugu jira guddiga loo saaray inay ka shaqeeyaan arrimahan sida markaas xogta ay nagu soo gaartay. Muuse marka xildhibaanada wuxuu ka soo horjeedaa reer Awdal kow, xildhibaanada ku biiray xisbiga Wadani ee cirri uu hoggaamiyo labo, iyo xildhibaano markaas sida xogtu sheegayso
حرير كلا دوان لا دولة دا سوماليا كوا سو أمسين يغانا إني عقبات كون نقود دونان رجدي سيدي بدورشاد محمد أبيب قدبت دي أقود دبايسو جيدي أو كولان كيشالي أقولها وكيلا دا كادا عو كيشيدي وحا أو يري ما عنفر يا إتوبيان يا أمحارا نوسو قرمدا مسي قرو يا مقدوشا نوسو قرمدا مركي حالد دون نقو حون تهي قر نقصي يا قر نقشو أيو كشي غفقارو حلبانكو وحانو يري عدة مانت ديدن إن لغشاقي وعدة مانت ديدن إن قوان لغا قرار هنتاس وموسي تيم كيس ما أهان إنغا سيداس وحاكو دوضي حلبانك أرشاقي إنو سيوين او أقيهي لصعدنا waxa loo soo mareegay iyo shirqoolada loo dhigay iyo sababta ka dambeysa bulcudkiisa aynu iyar dul istaagno kidibna faaqidaad iyo faafahin kale ayaan igi doonaay natiijada doorashada ilaahay baa yiri qul lillaahuma maalikal mulki tuuti mulka mutashaa'idu doonila siinaya laakiin qof kasta doorashada ku guuleysta dadka reer Soomaaliya shacabku nolosha oo dhan baa laga xiray biiba laga xiray sharaftiiba laga xiray wax kasta lagu dagaalamay doorashadaas ay ilaashanayaan wax isleeyin doorashadu ha socoto maalinu baa rajo wanaagsan iyo hoggaamiye wanaagsan taayirka fuulaya intaas ay ilaalinayaan ninka guuleysta ee doorashada ku guuleysta marka la hubiyo in komishanka ku si daacad ah doorashada uga shaqeeyay marka la hubiyo in doorashada si xor ah xalaal ah u dhacday sidii lagu yaqaanay ninka lagu dhawaaqo waa lagu qasbanyahay in maad aragtay lagu hoggaansamo ama mucaarad ka noqdo ama muxaafid ka noqdo waa marka waxa leenahay taana waa in guddigii anshaxa komishanka doorashada ku sameeyo si wanaagsan loogu tartamo taan halkaas aan dhigaynaa dad baynu nahay walaal dad anigu qof waxaanahay maxamed abiib baa la yidhaahayo yaa tahay insaan baa nahay yaad ka tahay afrikaan baa kahay muslim baa nahay afrikaan baa kahay soomaali baa kahay somalilander baa nahay awdal baa nahay baki baa nahay ilaa aan gaadho magaaladii ruqi war soo samacday anigu inamada fanaaniinta dhalinyarada iyo kooxda xidkaadli maayo heesaha muslimka ku soo baxa xilliyada mas-uuliyadooda waxa iskale maxaa la ihahdaa xukuumadda iskale aqalka madaxtooyada waxba haddaan maantoo dhan hadal nacayba hees nacayba aan shubo waxba tarimayso ninka soomaali diidan inaan isku noqono ninka soomaali diidan in lagu noqdo ninka soomaali diidan inaan dib wax wada yeelana in adeera ka shaqeeya shaqooyinkana sheegino dadkan dhexdooda cadaalada u sameeyo kuraasada waa in si fiican ugu qaybiyo waa qodobka koowaad waa qodobka labaad musuqmaasuq waa la dagaalamo oo hantidan ummaddee shacabkiina ka qatan yahay madaxduna ka hodmayso hadiido waa qodobka saddexaad biyaha waraabiyo waa qodobka afraad beeraha u qodo gaatada ka biiyo waa qodobka shanaad waxbarasho taya leh ha siiyo waad ogtiin imtixaankii imika dalka socday weligeed meel ardaydu gaadhi bay gaadhi maxaa gaadhsiyay maynaan u baahnayn isugu diino in ardayda iskuulada ka soo baxaan jibiyaan anu markaan yaro xuuraan waxaan ogaaday in ardayda kuwa macalimiin lacag kaga qaateen qishman daaqadaydii ka soo geli doonaa mari waa in ardayda xanaaqday dee lacagta ka qaadan macalim innamada iska daa adigana iskuulada jibinaya so markaa nacaybka heesu waxba tari maayo wuxuu doonayaa dalkani in hore loo wado in go-aankiisii uu 1991 qaatay shuruuduu lahaa in waddankani uuna ku noqon soomaaliya inuu cadaalad lagu dhaqo in si fiican dadka gobollada degan wax u qaybsadaan waxaasoo dhan rag baa baabiyey walaalaha dadka walaalaha jaarkana qaarna waa rasignaa waxa la yidhahdaa nin saddex xaq buu kugu leeyahay nin xaq buu kugu leeyahay nin laba xaq buu kugu leeyahay dadka jaarkaaga nin saddex xaq buu kugu leeyaho ninka jaarkaaga ee islaam ee muslimka ee walaalkaaya ee haddana xigtatiina qaraabo saddex xaq buu kugu leeyahay ninna laba xaq buu kugu leeyaho waa nin muslim oo aan qaraabo idaan hayno iyo jaarnimeed ka dhexayso ninna hal xaq buu kugu leeyaho waa nin aan islaam ahayn jaarnimeed hal xaq buu kugu leeyahay kuwa garowa jooga iyo kuwa muqdisho jooga maalintay dhibaato dhacdo ee suuqeenu gubto xabashii noo rurtay miya aragteen miya aragteen xabashii milii soo dirtay miya aragteen iyagu iyaga dhexdooda markaa abaar ku dhacdo soorka lacagta kama ururno wax isku ahaantii sheegaysaan waa kala siyaasad duwan oo jabuuti waa dal xor dal madax bannaan oo ka jooga san soomaaliyeed baa jiray kilalkunaa kan u jooga innagu waxaynu u baahannahay ma nihiin xaruntii nacaybka xaruntii jacaylkaynu nahay halkan xaruntii cilmi boodari baa ka furan dadku inay jeclaadaan laakiin kala siyaasi duwanaadaan bay siyaasadeenu tahay aqalka madaxtooyaduna innamada dhallinyarada ayaanu yaanu wax aan loo baahnayn oo macno weyne lahayn yaanu gelinin intaasna taasaa kaga tegaya waxay yidhahdeen qoladii xamar baa fadhiista waxay yidhahdeen soomaalilan waxa ku darnay dadka ka soo horjeeda
waxa liban maxamed abiib saad maqlaysan daawaday halkaasna ugu gudbaya khudbadiisa wararkan kala eegna africom ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah iyo in soomaaliya maanta ay wajahayso marxalad lamida midii afghanistan ay martay taas oo ka dhigan in al-shabaab ay qala hays ku yihiin maanta jirintaanka iyo qaranimada soomaaliya haddaba fariintaas waxa laga soo xigtay ee hoggaamiyaha ama taliyaha guud ee ciidamada africom ee soomaaliya ee maraykanka taasoo ku sheegay in arrintaasi ay tahay arrin si weyn in looga fiirsado maanta ay muhiim tahay balse waxa uu sheegay ciidanka macawishleydu inay yihiin geesiyaal aan loo babacdhigi karin sidaa daraaddeed aysan suuragal noqon karin in shabaab deegaanada ciidankaasi ay joogaan cagta ay soo dhigaan sida uu sheegay taliye meechal oo arrintaasi ka hadlay dooddu marka waxay tahay dowladda soomaaliya doorkeedii aaway waa doodda u baahan laga jawaabo oo suurtagalka ay tahay in la isku weydiiyo haddii fariimahaas ay ka imaanayaan reer galbeedka sidee suurtagal ku tahay in la dhaqangeliyo ee in madaxweynuhu uu yiraahdo dagaal ayaan hoggaaminaya oo aan qaadaya haddaba sida muuqanaysa hadda fariinta ka timid ma ahan mid la dhayalsan karo waana fariin cus taasina waxay u muuqataa mid suurtagal ka dhigaysa in waxa dhacaya ay yihiin wax gadaal ay ka taageen reer galbeedku oo ay og yihiin oo ay kaalin ku leeyihiin sababtuna ay tahay in maanta laga hortagaa ay tahay waxa ugu markaasi muhiimsan shirqoolada la maleegayo iyo qorshaha ku saabsan in argagixisada maalgelin lagu sameeyo qodobkaas halkaas ayaan uga gudbayaa qodobada kale wararkeenna ayaan eegaya intaanan eegin qodobada wararkeenna kale waxaa soo baxaya faahfaahino kala duwan oo sheegaya inay jiraan tuhunno xooggan oo la qabo oo ka imaanaya wadashaqayn dhexmarta daacish shabaab iyo sidoo kale kooxdan la yaqaano ama loo yaqaano xuutiyiinta dalka yemen oo iyaguna ah koox argagixiso caalamiya oo kala gooyay maraakiibtii saacadihii ugu dambeeyay waxay sameeyeen qorshayaal waaweyn waxay markaasi la wareegeen maraakiib turkiga uu leeyahay maraakiib ay leeyihiin dalal kale baraasiil ay qayb ka tahay taas ayaana ka dhigan in qorshahoodu yahay inay xoojiyaan aragtida ay qabaan oo ah in dagaal badda cas iyo sidoo kale guud ahaan ay la wareegaan maraakiibtan ee isaga kala gooshaya taasoo ay u arkaan mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isku dayo waaweyn haddaba marka la qiimeeyo intaas ajendayaasha miiska saaran ayaa u muuqanaya inay suurtagal tahay in fariintan uu dirayo taliyaha ciidanka maraykanka africom ee inay tahay mid wax ku og yahay wadashaqaynta iyo sidoo kale taageerada ay siinayaan ninka lagu magacaabo meechal oo sheegay in soomaaliya ay wajahayso waqti u dhigma marxaladii afghanistan dowladdii ka jirtay xukunka lagu tuuray ama laga tuuray sabab la xiriirta al-shabaab oo doonaya inay ka faa'iidaystaan wax kasta oo ka dhasha tafaraaruq ama faaruqnimada amniga iyagoo weeraro ku qaadaya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed balse wuxuu ku sheegay in dadweynaha soomaaliyeed iyo ciidanka deegaankuba ay diidi doonaan isagoo ku sheegay difaaca ugu muhiimsan inuu yahay shacabka soomaaliyeed maanta wuxuuna intaa ku daray in ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale si wanaagsan isugu diyaariyeen difaaca saldhigooda arrintaa marka ah in xuutiyiinta yemen ay kaalin xooggan ku leeyihiin waa dood miiska saaran oo culus oo aan la dhayalsan karin waxaana muuqanaya in reer galbeedku arrintan si weyn wax uga og yihiin iyagoo ajendahoodu yahay sidii arrintaasi wax uga taageeri lahayen wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonnaa bal faysal cali waraabeen eegaynaa iminkana hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid oo kulamadii hadda ugu dambeeya ka soo muuqday isagoo sheegay in maanta muuse biixi uusan hoggaamiye u qalmin siduu sheegay doorashadana ku garaaci doono ugana adkaa doono isaguna uu yahay ninka u qalma maanta hoggaanka somalilan inuu hoggaamiyo faysal cali waraabe ayaa weerar aan geed loogu gaban ku qaaday hoggaamiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi isagoo ku tilmaamay nin daciifa oo aan awood lahayn faysal ayaa yidhi muuse si kale iskuma dagaalsani laakiin doorashada ayaan isku dagaalsannahay oo tartan ayaa naga dhexeeya waanan ogahay inaan ka adkaanayo oo doorashadan uga adkaanayo sidaa daraaddeed waxa ii muhiim ayuu yidhi faysal cali waraabe in xoogga la saaro kaliya sidii huwanta la isaga qabalaa huwanta ula jeedo soomaaliya iyo sidoo kale
dhinacyo kala duwan jabuuti hadda ay ku soo biirtay qayb ka tahayba dooda marka faysal waxay u muuqataa mid la dhayso karin oo isagu aaminsan yahay weeyaan taas ayaana ah in dagaalkiisu yahay mid qabow balse ciro weeyaan ninka sida weyn dagaalka iminka u qaadaya oo muuse biixo ku tilmaamaya nin jabhadeysta ah oo ka soo horjeeda jiritaanka Soomaaliland taas ayaana ka dhigan in ciro iyo faysal maanta faysal uu u dhow yahay biixi marka la qiimeeyo doodiisa daawadayaal halkani waa Suldaanka TV ku soo biira bogaggeena YouTube ka Facebook ah iyo Twitter ka Suldaanka TV inagoo hadba ku eegna wararka xaalka waddankeena inagoo ka eegna dhinacyo kala duwan sida sax aanshaha wararka aan qaadanayno iyo macluumaadka aynu baahinayno sida ummada Soomaaliyeed ay maanta ugu qanci karaan inagoo hadba ka eegayna xogta cidda aan ka soo xiganayn inay taa cid lagu kalsoonaan karo iyo sidoo kale in kale wararkan wararka ku xiga warar waaweyn ayaan ku eegi doonaa oo ku saabsan xaalka waddankeena waad maasintiin daawadayaal qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa nabadgali nabadgali.